saaka waxaan ku sugannahay xarunta dayib meat processing and cold store oo ku taala magaalada Burco oo ay maal gashadeen dad ganacsata ah oo isugu jira reer Malaysia iyo dad muwaadiniini xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd waa xarun aad iyo aad u casri ah kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu ina ka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo kashaqayntiisa iyo warshadayntiisa waa warshad aad iyo aad u ballaadhan waa dhisma facility aad u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef una diyaar ah in la sii kordhiyo mustaqbalka waxa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii maalgashaday oo ay ugu horreeyaan walaalahayaga muslimka ah ee reer Malaysia ee gartay ama ku soo dhiiraday inay maalgelin intaa la-eg oo adduun intaa la-eg ah oo xoolahoodii ah ay ku aaminaan inay dalkayaga ku maalgashadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha muwaadiniinta ah ka shaqeeyey inay suurto gasho marka hore in ay dadka reer Malaysia ku qanciyaan inay maal gashadaan waddanka kana qayb galay adduunkooda iyaguna inay kaga qayb galaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo waa waddadii lagaga maarmi lahaa waa waddadii lagu heli lahaa waddo joogto ah oo iyo saylad joogto ah oo lagu kalsoon yahay oo u baahan weliba inaynu xoolihii aynu dhaqi jirnay xoolo ka badan aynu dhaqno taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga bedelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaanqaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inaanu wax allaale wixii ay u baahdaan ee taageeraa ee shuruuca ee wax la qabashaa in aanu ee nabadgelyaa inaanu la garab taagnaano annaga oo had iyo habeen niyadda ku haynayna waxa wanaagsan ee ay keeneen ee ay ummadda u keeneen oo ah halkiina bugtay halkiina xanuunaysay oo dawadeedii ay keeneen waxaa ogtihiin xooluhu inay yihiin dakhliga keliya ee ugu ballaadhan ee ina soo gala meheradda keliya ee dadkeennu intooda ugu badani ay ka shaqaystaan tani waxay tahay halkiina xanuunaysay oo dawadeedii la helay waxaanu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa maalgashadayaasha walaalahaya reer Malaysia iyo walaalahayaga muwaadiniinta ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu jecel lahay inaanu muddo dhow aragno iyada oo shaqaynaysa oo shaqadeedii ay socoto oo hilibkii iyo wixii kale ka soo baxayba dhoofinaysa oo sayladaha caalamka geynaysa iyadoo calaamadeenna ay ku taalo aad iyo aad baan mar labaad aan u soo dhoweynayaa Dr. Dayib waqtiga dheer ee 4 sannadood gaadhaysa ee isaga oo heli karayay dhulka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka raaxo badan iyo lacag ka badanba isagoo heli karayay naftiisa iyo waqtigiisa u huray inuu hawsha tan fuliyo isaga oo doonaya isaga laftiisu inay calaamad taariikhiya u noqoto inuu yahay ninkii mashruuca intaa la-eg ee ummaddaasna u noqotay waddada iyo isha u noqotay caalamkana calaamada u noqotay maalgashadayaashana adduunka iyo maxaan ku dhahdaayey macaashka u noqotay inuu ahaado ninkii suurtageliyey taariikhda isagana u gelaysaa Soomaaliland way xasuusan doontaa
waxaan aaday aad mar labaad ugu mahadnaqayaa Sayid sidaa uu waqtiga ugu horay ee ugu dhabaradaygay hawsha adag maxaan ku dhahay qalqalooca badan lahayd sida aan dareemayo ee uu maxaan ku dhahay uga madhadhiliyey ee maanta ay taagan tahay inay kaabiga ku hayso xilliga ay dhali lahayd ay wax soo saari lahayd haddii loo haystay oo dad badan u haysteen mashruuc ma dhashaa maanta waxaynu filaynaa inuu mashruucaas mashruuc la yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cabdirasaaq maxamuud xasan muuse maxaan ku dhahay axmed cadare iyaguna tacabka badan ay geliyeen aad baan ugu mahadnaqayaa iyo ragga kale maxaan ku dhahday tacabka geliyeyba aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo bahda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee maanta halkan ku sugan iyaguna waqtigooda soo siiyey aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka saciid axmed iyo axmed raage aad baan ugu mahadnaqayaa waa raggii maxaan ku rahday aan isku ururka ahayne aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay inshaa allaahu tii guuleystada laha ka dhigo waxalaale wixii maanta laga bilaabana waxaanu idiin sheegaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay idin garab taagan tahay inay hiilkiina tahay inaa maxaan ku dhahday idinkala shaqaynayso inay hawshaasu sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgasho aad iyo aad baan idin salaamayaa.